waxaan haddaba anaguna ciidamada shaqaalaha iyo wasiirada uu cabdidhooqeeyey ee uu markuu yacni halkuu ka soo kori lahaa annaga naga soo kori lahaa iyaga ka koray, waxaan ka bixinaynaa apologize baan ka bixinaynaa arintaana xaal baan ka bixinay. Haddii laleeyahay xaal baan kaa siinay, afki xaal ku bixiyay duwaafi colooshooda walba intuu xulo ciidamiyaay caqligooga inta ah nimanka inuu raaligelin baa siinay. Warma ninkii hooyaday dhibay ee walaashay ka oohisiiyey waxa la yidhi ninbaa yidhi maantaan aarsaday maxaad ku aarsataa lyi aabahay ninkii dilaa irbad ka xaday. Haddaad diidan idan siyaasi cabdiweyne ma waxaad kaga aarsatay ninkii hablahayna ka oohiyey inaad tahaa apologis loo siinay? Arligii ka samro adduun ma haye haddii la ilaashay afkaygii, haddaanan ikhyaar aqoontay hadlayn, haddaanan erey qura shirka odhanayn, ninkii araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka iyo xira. War rag ban apologis iyo xaalaalan ka siinaya, waxaan ka siinayaa maamulaha kastamka siina Faisal Dheere ninka la yidhaha apologis ma siin, arrinta xaalmarin baan ka siinay. Haddii laleeyahay xaal baan kaa siinay, afkii xaal ku bixiyay duwaafii colooshooda nin walba intuu xulo ciidamiyaay caqligooga inta ah nimanka inuu raaligelin baa siinay. Warma ninkii hooyaday dhibay ee walaashay ka oohisiiyey waxa la yidhi ninbaa yidhi maantaan aarsaday maxaad ku aarsataa lyi aabahay ninkii dilaa irbad ka xaday. Waxaan haddaba anaguna ciidamada shaqaalaha iyo wasiirada uu cabdidhooqeeyey ee uu markuu yacni halkuu ka soo kori lahaa annaga naga soo kori lahaa iyaga ka koray, waxaan ka bixinaynaa apologize baan ka bixinaynaa arintaana xaal baan ka bixinay. War rag ban apologize iyo xaalaalan ka siinaya, waxaan ka siinayaa maamulaha kastamka siina Faisal Dheere ninka la yidhaha apologize ma siin, arrinta xaalmarin baan ka siinay. Haddaad diidan idan siyaasi cabdiweyne ma waxaad kaga aarsatay ninkii hablahayna ka oohiyey inaad tahaa apologise loo siinay? Warreen odolo waxaan idaqan xun inoo tahay dhib iyo dheefaynu wadaagno aynaynu dhe isku tiirsanaado boodarka laascaamood xaq wixii lagu leeyahay baa lagu cadin lagu leeyahay.